السلام عليكم. waxaa warbaahinta caalamka qabsaday sheekada la xiriirta dagaalka ka socda xuduudaha wadamada Armenia iyo Azerbaijan. bishii la soo dhaafay waxaa dib u qarxay dagaal xoogan oo waxba la isku reeban oo u dhaxeeyay labada dal Armenia iyo Azerbaijan. dagaalkan u dhaxeeyay labadan dal oo ku hardamaya gacan ku haynta gobolka Nagorno Karabakh ayaa bilowday horaantii 9-meeyadii. labada dhinac waxay isku jeedinayaan eedeynta ah in dagaalka midba midka kale uu ku soo qaaday. Armenia ayaa ku dhawaaqday xaalad degdeg ah iyadoo amartay in laga soo daadgureeyo dadka degan goobaha uu dagaalku ka socdo. Armenia waxay ku eedeysay Azerbaijan in dagaalka ay ku soo qaaday, hase yeeshee Azerbaijan ayaa iska diiday eedeyntaas. meesha lagu dagaalamay waxaa lagu magacaabaa Nagorno Karabakh, waa dhul buuraley ah oo aan bad lahayn, waana meel uu caalamku aqoonsaday qayb ka mid ah Azerbaijan. laakiin ciidanka Armenia ayaa sanadkii 1991 xoog ku qabsaday Nagorno Karabakh. taasi waxay keentay xiriirka labada dal in uu xumaado. xilligaas wixii ka dambeeyay labada dal xiriirkooda ma fiicneen, waxaana dhex maray dagaalo dad badan oo labada dhinac ah ay ku nafwaayeen. dagaalkan ayaa ah kii ugu cuslaa oo colaadda muddada dheer socotay tan iyo sanadkii 2016 markaas oo ugu yaraan 200 oo qof lagu dilay isku dhacyada. sanadkii 1994 labada dal Armenia iyo Azerbaijan waxay gaareen heshiis xabad joojin ah, kaas oo garwadeen uu ka ahaa Ruushka. markaas wixii ka dambeeyey Nagorno Karabakh waxaa si buuxda gacanta ugu hayay Armenia. Nagorno Karabakh oo ah meesha lagu dagaalamayo hadda waxaa maamula kooxo isku sheega inay yihiin goono goosad, waxayna ku dhawaaqeen sanadkii 1991 inay noqonayaan dal madax bannaan. warbixinno laga soo xigtay ilo madax bannaan ayaa muujinaya in sanadihii u dambeeyey ee labadan dal diiradda saareen maalgelinta militarigooda. Azerbaijan waxay hal tallaabo dheer tahay Armenia marka la eego awoodda militari. labadan dal oo horey ugu tirsanaan jiray midowgii Soviet waxay taageero militari ka heli jireen Ruushka. Azerbaijan waxay leedahay keed shidaal, dhaqaale badan ayaa ka soo gala, taasi oo u suuragelisay inay iskaashi militari la yeelato wadamada ay ka mid yihiin Israa'iil iyo Turkiga. Armenia ma laha wax keed shidaal ah, isla markaana lama tartami karto Azerbaijan, gaar ahaan dhaqaalaha ku baxa militariga. daraasad uu sameeyey Machadka Caalamiga ah ee Qaabilsan Nabadda ee Stockholm ee fadhigiisu yahay Sweden ayaa muujinaysa dhaqaalaha ku baxay militariga Azerbaijan sanadihii 2009 ilaa 2019 uu 4 jibaar ka badan yahay dhaqaalaha la geliyey militariga Armenia. sanadahaas Azerbaijan waxay ku bixisay militarigeeda dhaqaale gaaraya 20 bilyan oo dollar, halka Armenia ay gelisay ciidamada xoogga 5 bilyan oo dollar. tan iyo sanadkii 2010 waxaa sare u kacay qarashka ku baxay militariga Azerbaijan, halka Armenia 2 sano ee lasoo dhaafay ee dhaqaale xooggan gelisay xoojinta militariga, balse waa mid aad ugu hooseeya dhaqaalaha ay gelisay xukuumadda Azerbaijan. waxaana arrintaas ugu wacan in dhaqaalaha Azerbaijan uu yahay mid xooggan marka loo barbardhigo kan Armenia. macda tayada iyo baaxadda hubka Azerbaijan iyo Armenia, waxaana soo ifbaxaya wararka ah in militariga Armenia ay hubkooda u daabulayaan gobolka Nagorno Karabakh. Azerbaijan waxay kaalinta 64-aad kaga jirtaa dalalka adduunka ee ugu awoodda badan dhinaca militariga, halka Armenia ay soo gashay kaalinta 111-aad sida ay baahisay hay-adda fadhigeedu yahay Mareykanka ee Global Firepower. warbixin la soo bandhigay sanadkii 2016 waxaa lagu sheegay taangiyada dagaalka Azerbaijan inay gaarayaan 314 ilaa 750, halka taangiyada ay haystaan ciidamada Armenia ay gaarayaan 100 ilaa 166. diyaaradaha dagaalka ay haysato Azerbaijan waxay ka badan yihiin 100, halka kuwa Armenia lagu qiyaaso 60 diyaaradaha dagaalka ah.
sanadihii la soo dhaafay Azerbaijan waxay Ruushka ka soo iibsatay MiG 29 iyo Ku-18SU 25. Sidoo kale Azerbaijan waxay haysataa diyaaradaha dagaalka ee kala ah Mi-24 iyo Mi-35 oo lagu sameeyay Ruushka. Dhanka kale, Armenia waxay haysataa diyaaradaha dagaalka nooca Su-30 iyo Mi-29 kuwaas oo ay ka soo iibsatay Ruushka. Fuad Shah Pazov oo ah khabiir qaabilsan arrimaha amniga ayaa sheegay in Armenia ay dagaalka u adeegsatay hubka ay ka soo iibsatay Ruushka. Khubarada militariga waxay sheegeen in diyaaradaha dagaalka ay ka howlgala gobolka Nagorno-Karabakh ay halis ugu jira inay burburaan maadaama gobolka uu yahay mid buuraley ah. Waxay sidoo kale sheegeen in lidka diyaaradaha ay adag tahay in laga isticmaalo gobolka. Waa dhul buuraley ah, waxaana adag in la adeegsado diyaaradaha dagaalka ama lidka diyaaradaha. Waxaa in muddo sanado ah lagu howlanaa in lidka diyaaradaha laga hirgeliyo gobolka Nagorno-Karabakh, waxaana la soo iibsaday hubka S-400 lamana dhigin gobolka Nagorno-Karabakh, balse waxaa la dhigay gobolka Goris oo ku yaala xadka si uu u ilaaliyo diyaaradaha dulmaraya Karabakh. Mid ka mid ah gawaarida dagaalka ee loo yaqaano UAV ayay labada dhinac isku adeegsanayeen dagaalka. Armenia waxay adeegsanaysay gaariga UAV oo ay iyada samaysatay, halka Azerbaijan ay isticmaashay isla gaariga oo ay ka soo iibsatay Israa'iil. Ciidamada Armenia iyo Azerbaijan waxay isku adeegsanayeen hubka lagu soo sameeyey dhinaca Ruushka. Kadib sanadkii 2016, Azerbaijan waxay qaaday tallaabooyin dhowr ah oo ay ku soo iibsanayso aga military. Dalalka ay hubkan ka soo iibsadeen waxaa ka mid ah Israa'iil iyo Turkiga. 17% agabka military ee dibadda ka soo iibsatay Azerbaijan waxay ka keentay Israa'iil. Sanadkii 2012, Azerbaijan iyo Israa'iil waxay kala saxiixdeen heshiis military oo ku kacaya $1.6 billion. Azerbaijan waxay leedahay kayd shidaal iyo gaas, kaas oo u suuragelinaya in dalalka qaar ay ka soo iibsato agab dagaal. Armenia waxay qaaday tallaabooyin ay ku xoojinayso militarigeeda. Ruushka wuxuu dhawaan siiyey Armenia gantaalada balaastigada ah ee Iskander iyo diyaaradaha dagaalka noocoodu yahay Su-30M. Armenia waxay si weyn ugu tiirsan tahay Ruushka, gaar ahaan dhanka militariga. India iyo Armenia ayaa dhawaan ku heshiiyey iskaashi dhanka militariga ah. Heshiiskan ayaa ku kacaya qiimo dhan $40 million. Isbeddelkii ka dhacay dalka Armenia 2018, dad badan waxay filayeen in xaaladda ka taagan xuduudaha labada dal lagu dhameyn doono wadaxaajood, laakiin xaaladda ayaa hadda u muuqata mid ka sii daraysa. Labada dal waxay isku adeegsanayaan taangiyo madaafiic iyo diyaaradaha dagaalka. Armenia waa dal laca dhul buuraley ah oo lagu magacaabo Caucasus. Dalkan ayaa dhaca labada qaaradood ee kala ah Yurub iyo Aasiya. Armenia waxay noqotay dal madax banaan sanadkii 1918. Ka hor xilligaas waxaa maamuli jiray dowladdii Cismaaniyiinta. Kadib Armenia sanadkii 1922 waxay ku biirtay midowgii Soofiyeed. Burburkii midowgii Soofiyeed, dalkan wuxuu noqday dal gaar ah sanadkii 1991. Waa dal aan bad lahayn oo landlocked ah. Caasimadiisu waxaa lagu magacaabaa Yerevan. Dadka ku nool tiradooda waxaa lagu sheegaa inay gaarayaan 3.1 million. Waxay xuduud la leedahay wadamada kale ah Turkiga, Georgia iyo Azerbaijan. Waa dal ay ku badan yihiin Kirishtaanka. Dhanka kale, markaan eegno, Azerbaijan waa dal laca qaaradaha Yurub iyo Aasiya. Waa dal madax banaan oo xornimadiisa qaatay sanadkii 1918. Caasimadiisu waxaa lagu magacaabaa Baku. Dadka ku nool waddankan waxay gaarayaan ku dhawaad 10 milyan. Waxay xuduud la leedahay wadamada kale ah Georgia, Ruushka, Iran iyo Armenia.